xogayaha xiriirka guud ee xiriirka era kubadda cagta macallinka qaranka Mr. Rashid saxaafadda marti sharafka kale dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu run ahaantii maanta waxaa sharaf noo ah in macallinkeennii qaaliga ahaa oo hadda ka horna ina soo maray inuu mar labaad nagu soo noqdo farxad weyn ayay noo tahay Mr. Rashid haddaa idinkaga warramo muddo yar oo kooban ayaan la shaqaynay muddadii qaranka Tanzania uu u waday runtii intii yarayd oo muddadii u haystay wuxuu ka shaqeeyey qorshe fiican oo runtii qaranku ku hawlgeli karo marka macallinka waxaan ka filaa haddii ilaahay ilaah uu waqti fiicanna u helo inuu shaqadii uu qabtay shaqo ka fiican uu qaban doono haddii ilaahay ilaah biidnillaahi alkariim waanan ku kalsoonnahay oo waxaan aaminsannahay shaqada kubadda cagta saaad ogtihiinba waxay noqotay markaan casri niman casrigaas la qabsanna ma shaqayn karo marka sidaa darteed intaan ka aqaano waa macallin ku takhasusay inuu dhinaca xeelada aada ugu shaqeeyo dadka uu haysto siday u isticmaali lahaa marka sidaa darteed waxaan aada ugu rajo weynahay muddada yar in la joogo inaan wax badan ka faa'iidaysan doono haddii ilaahay ilaah sidaa maanta halkan u joogno olojeedka wuxuu ahaa inaa mar kale oo xilalka soomaaliyeed kubadda cagta mar kale siiyo contract macallinka xulka qaranka soomaaliya oo hogaamin doona muddada 2 sano ee soo socota horana uu ahaa macallinkii xulka qaranka ee seniorka ciyaarihii lasoo dhaafay sanadkii hore shaanka hogaaminaya kooxda xulka qaranka waaweyn waxaan mar kale ku faraxsannahay runtii in guddiga fulinta xilalka soomaaliyeed kubadda cagta ay noo ogolaadeen soo jeedintaydii ahayd in loo yeero macallinka xulka qaranka soomaaliya oo loo yeero macallin Rashid markii soo jeedinta ay timidna guddiga fulinta xilalka soomaaliyeed kubadda cagta uu noo ansixiyey haddana waxaa si officially maanta usoo bandhignay heshiiska macallinka oo noqon doono muddada 2 sano ee soo socota Mr. Rashid oo runtii ah qualified coach oo horena usoo hogaamiyey xulka qaranka Soomaaliya kana soo jeedo waddanka Morocco maaragtay xilalka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo federationka Moroccana waxaa runtii farxad noo ah inuu maaragtay yihiin laba xiriir oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya dhowaana wada saxeeday sidoo kale heshiis safgarad ah oo ay qayb ka tahay horumarinta arrimaha farsamada oo maaragtay waddankana faa'iido badan ugu jiri doonto hadduu ilaahay iraado waxaan leeyahay Mr. Rashid soo dhowow Soomaaliya ku soo dhowow waddankiisii labaad this is your second country your second family welcome to Somalia again Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halleyn karo